taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay inay san ku lug lahayn hawlgal la sheegay inuu ka dhacay buuraleyda calmadow ee gobolka Sanaag. Taliska AFRICOM ayaa jawaabtan siiyay idaacadda VOA oo su'aal ka weydiisay waxa ay kala socdaan duqeymaha isqabqabsiga abuuray ee ka dhacay gobolka Sanaag kuwaas oo dawladda Soomaaliya sheegtay laba maalin ka hor. Dawladda Soomaaliya ayaa 26kii bishan soo tabiisay in hawlgal ka dhacay buuraleyda calmadow lagu dilay in ka badan 20 maleeshiyaad kale shabaab ka tirsan iyo 3 horjoogay. Maalintii xigtayna mas'uul ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay inaan la cadeyn karin in waxa dhacay ay duqeymo ahaayeen. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Aidid Dirir ayaa sheegay in maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan deegaanadaas dawladda federaalkuna aysan kartidaas lahayn inay hawlgal ka fuliso deegaanadaas sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa saqiray in la xaqiijiyay inay qaraaxyo ka dhaceen dhulka ay dawladda federaalku sheegtay ee buuraleyda ah kana tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inay diidan yihiin in dawladda federaalku sheegato inay fulisay ama wax ka fulisay hawlgalka ka dhacay gobolka Sanaag. Puntland ayaa muujisay inay ka xumaatay sheegashada dawladda federaalka ee hawlgalkaas, halka dawladdu aysan caddayn dawladda iska leh diyaaradaha fulisay duqeynta. Dhankiisa Mareykanka oo inta badan fuliya duqeymaha ka dhaca gudaha Soomaaliya ayaa hadda cadeeyay inaanu hawlgalkaas fulin isagu. Isxaaq Cabdullaahi, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmuud soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.